qof kale wuxuu leeyahay qof saa'ilaa wuxuu leeyahay qofka dhinta isagoon diintu soo gaarin aakhara muxuu noqonayaa. Qofka dhindhasha isagoo indhool iyo dhagool ah sidaana ku dhinta muxuu noqonayaa takliif oo saaran? Masalada jawaabteedu ilaahay wuxuu yidhi maa kunnaa mucadibiina xataa nabcaha rasuula, in rasuul aan soo saarna dadka ma cadaabayno. Dadka sidaasi daday xujo ku ogantay ama risaalo gaadhay ma aha. Saa darteed waxaa nabigeena ka sugan calayhi salaatu wasalaam afar baa aakhara qiyaamada iman doonta. Qofkii dhagoolkii jiq ahaaye rasuulka ilaahayow anu waan dhagalaaayo waxanba waxba kama ogeyn buu dhihi doonaa, rabbiga waxba kama ogeyn. Mid waxaa iman doona waayeel ahaayo kharfay markay risaaladu imanaysa, ani caqligayguba ma joogo buu dhihi lahaa, ku garan lahaa wax. Mid waa laabaa imanaya oo dhahaya rabbiyow markay rasuulka aad soo dirtay ani caqliga ma lahayn, banaankaasay caruurta koobada iyo daasada iyo kabaha iyo daba tuuraysay ugu fadhiyeen. Mid baa iman doona rasuulka ilaahay anugu rasuul bima rabbiyow rasuul bima soo gaarin buu dhihi doonaa. arbacatu yaxtajuuna calaa rabbihim yowma alqiyaama. Xadiidkii aswad ibni sariic baa ugu mashuusan xadiidkaas. Dadkaasi xadiidkuna waa xadiid sugan. Dadkaasi nabigeenu wuxuu sheegay qiyaamada la imtixaani doonaa. imtixaanka qofkii amarka rabbi ateecana waa qofkii rasuulka ateeci lahaa oo jannu gelaya, qofkii rabbi amarkiisa diidana rabbi oo toos u amrayuuba diidoo qiyaamaya naar la taagan yahay. rasuul adduun ugu yimid dhag uma dhigeen bay ka dhigan tahay naartu gelaya. laba waxbaa lasoo hordhigayaa, meel biyo qabow u muuqato naar laakiina, iyo meel naar ololeysa ugu muuqato laakiin biyo qabow ah. waxaa la leeyahay rasuul haddaan kuu soo dira ma yeeli lahayd? kaasuu leeyahay haa waan yeeli lahaa, dabkan gal baa la leeyahay. ninna horay buu isugu tuurayaa, biyo qabow bay u noqonaysaa, waa kii rasuulka ateecilaha jannu gelaya. ninna wuu wareegaysana wuxuu le bila waxaan xakaan dab baan ka cararay, soo rasuulkan ateecayaa maadan idhihi, waan ateecilaa, haa anaaba ku amraya gal. wuu ka wareegaysanayaa, waa lagu kari waayayaa. kaasa waxaa la leeyahay anigii oo ku amrayaabadi diiday rasuul adduunye kuugu yimid waxa mahadan ka yeeshan gal naarta. imtixaankaasaa lagu kala saarayaa aakhiro, imtixaankii nabi in la rumeeyaahay adduunkaaha dadkii aynan u suuragelin.